halkan waxaan u taaganahay waan u joognaa inaynu deegaankeena iyo dalkeena daafacno. Innagu cidna dulimaad kuma nihin, wixii dulimaad nagu soo qaada ummadda meelaha kasoo hadlaysa aynu dariska nahay ee aan wax inagaga maqan jirin ee had iyo jeeraale dhiiggeenna iyo nafteena iyo maalkeeda mooday inuu xalaal u yahay soo socda. Waxaynu u sheegaynaa hadday kuwaan tooyin waayaan deegaanadooda iyo dhulkay joogaan iyo nabadgelyada inay ku dhici doonto dhilbaaxa aad u xanuun kulul. Waanu iska dhicinaynaa, waxaanuna ka maraynaa dusha iyagay dantooda ugu jirtaaye. Intay dantooda gartaan guryahoodii dib hagu noqdeen. Habayna meelaan isoo taagtaagnaan wiilaleelo marya calasiy ka tirsan guutada waran u maanta tifcad in labaad ka soo baxay toobar aad u sareeya heerkiisa muddo saddex bilood ay ku jireen. Ciidankan waxay diyaar u yihiin inay qabsadaan waajibaadkooda. Way amrihii maaha ciidan maanta lala dardaarmayo. Ciidan hadda wax loo sheegayo way haystaan waajibkoodii amarkooda inay difaacaan xududaha iyo deegaanka SSC. Dadka halkan dagaalada ka wada iyo maamulkan iyo dadkan soo baxaysa anagu halkan ugu hanjo waxaan jawaab oo marin mayno. Laakiin ciidanku waa ciidan tababar ka soo baxay, wuu yaqaanaa waajibaadka uu qabsanayo. Marka xaaladu taagan tahay waxaan leenahay ku khamaarina nafta. Dowdayaal, ciidamadan waa qaybo ka mid ah ciidamada SSC oo hadda tababar loo soo xidhay kuna soo biiray furimaha hore ee dagaalka. Guutadan waxaa la dhahaa guutada waran. Tababar aad u xooggan ayay haystaan, sida ayagaba hadalkooda aad ka maqliseen. Mana aho niman raba in ay dagaal ay ku qaadano dad dulmiya, laakiin waa niman raba inay dhulkooda ay difaacdaan, sida hadalkoodaba aad ka arkiseen qaybta hore ay ku hadlayeen. Waxay dhaheen nimankan meesha soo urursan ee meelahan taagtaagan haddii ay waran ugu soo qaadaan annagu sidaan iskaga celin lahayn waan garanaynaa. Marka sare SSC waxaad moodaa in ay wataan dardaaran ooga imaanaya dadka Soomaaliyeed iyo macalgaraadadooda oo ah inaan ayagu dagaal ayn qaadin oo wax weerar ayn ku qaadin, laakiin haddii lasoo weeraro ay wax iska celiyaan. Hagaag, ciidamadan tababar aad u xooggan ba haystaan. Guutada waran baa la dhahaa, waa niman aad loogu soo carbiyey. Sidoo kale waxaa jirta muuqaal kale oo codka aan ka xidhnay oo codkiisa ayna sii daynin, laakiin ciidamo kale oo iyagana SSC weli aan soo gaadhin oo ayagana tababar soo dhammaystay meesha ay ku soo dhammaysteen lagu soo tababaray, laakiin ma sheegino. Waa arrin ciidan oo siyaasadeed, ma sheegino. Laakiin waxaa jira ciidamo kale oo SSC ay leedahay oo aad u tababaran special force ah oo bidhaantooda markaa haddii kuwan ma Maraykanba ayagana way soo socdaan mar dhow, ayagana furimaha hore dagaalka ayaa ku arki doontaan ciidamada. Ee qodobkaas si fiican ayaan u faahfaahin doonaaye. Waxaan rabnaa muuqaal kale ayaan meeshan idinka sii deyn rabaa. Muuqaalku muxuu ku saabsan yahay duqii Muuse Biixi ahaa. Horta xaaladda ayaa ku xun, ninka Cabdiraxmaan Cirra ahaabuuna aad ooga cabsanaya. Maanta maruu khudbeynayay hadalkiisa waxaa ku jiray in uu leeyahay ninka aad rabtaan inaad cod u ridaan ama raba inuu waddanka madax uu ka noqdo waa ninkii ciidanka qaranka ku layay buurta gacan libax, saasuu leeyahay. Ninkuna ayaa waayo oo ula jeedo Cabdiraxmaan Cirra ayuu ku jeedaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka mid yahay huwanta iyo kuwa inaga xagal haraatiga lugahay marka codba haseynina. Bal codka wax yar ila dhegayso Muuse iyo iskacalaacalkiisi antarab. Waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen gacanlibaa shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen isaga oo jooga guddoomiye sharaxa awadani waa ninkii yire laga hayo go-aanku soo saaray Soomaaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadku kulmiya u tirinaya ah oo haddii la eego codka Soomaaliland kuwa ugu badan ee qaadan kara boqolkiiba lixda kuwa ah waa ninka yire yaanay imaanay dadka caykaas waa kii buurta gacanlibaax fuulay inaanu Soomaaliland hoggaan ka lahayn. Waxaa xaqiiqo ka ah markiisa ay isugu tageen gacanlibaa shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen isaga oo jooga guddoomiyaha imikana musharaxa awadani waa ninkii yire laga hayo go-aanku soo saaray Soomaaliland shacabka wax tabara aan haynin kan cabsanaya kursigan wuu macaan yahay maogta kursigu. Kursigu wuxuu leeyahay saldanaad aad u wanaagsan, lacag buu leeyahay, xishmad buu leeyahay in lagu garab ordo oo lagu ciseeyo oo fadhiga laga kaxo oo meesha aseexaanaysa xitaa la xaadxaado oo meeshaad ku fadhiisanayso lagu taabto. Kursigu wuxuu leeyahay waa xishmad aad fara badan, wuxuuna waa afrikaan oo kursiyada aad bay u jecel yihiin. Sidaa darteed wuxuu jecel yahay inuu marka la soo noqdo
لكن وضلي وضيقه لغصة نقول لها موسى سميسانين رجو حقاق باح بل أبي أما واح قرعاه بل سيوان سوغينا قلدان سومالي ديد كير دول ميغا فرحة بضان أيقو ويقرن هايان قفك أوراني قفك هان أوراني إنكستو إدانو دين قولين أده هايسو تيركا محاكا خلدان بربرق بربوض أصده هايسو هادانا نوان أركنا بالقفك أيقوديان عيسو ساران لكن واحد مودا سند كان أضيع إراءة إني آد لووت أدو إلا أفكن بي إني عدك لغادعي وحا أمهين مركا موسى جبكا أيا هايستا عباد كيسي أيا نقرماضي وانا كان على عالا هيا مركا وحورة بددكا إن أو عبد الرحمن عراء وأمريو كور كيسا يحمان أمريو ونن حن وكدب وحولي وانك عيدان كينا لاي وانك بورتك عن لباح قالي وانك دبات تدقيستي عيدان كيوح مشقة يسوها وحاسق ولا علي نيكا رو حن فلقها وموسى قعان يري هيسا وضدك براك عياشي وحيالها وقابل سنا مركا خوري هذا وإنو يهما قانيه واسو نارو دو حاجي لسيدنا وكلا باشي قل حاجيس مركا يصوب رمضان سحن أولا هالله هذا لنا قصب بي قل حاجيس قل حاجيس قل حاجيس قل حاجيس قل حاجيس marka dhamaan tood waxay ay iska mid ka yihiin reerkan ama jaagaanta nimanka leeyahay nimanka garxajiska inay yihiin jaajoosin in ay yihiin huwan in ay yihiin dad dhinacaaya Soomaali konfurt raba marka wax kala ayaa dadka la dhaadhiciyo dad xun baa dadka looga dhaadhicinaya ee wadanka burburnay laakiinse waa dadka ugu macnaasoon ee ugu fiican ayaan dhigarna hagaag inta muuse aska tagna iyo adaladiisi iyo ooyinta ka soo baxaysa SSC aan ku laabano ciidamada sharafta badan waa ciidamada SSC tababar aad u xoogan baa lagu soo xiray fulimo hore ee dagaalka ee hadda Shangeed iyo Qorlugad ay ku sugan yihiin waana ciidamadii dulmi wadayaashu markay ay soo qaadaan dagaal dhagaha iyo gafuurka wajibin laha ee hoggaamiye bay kaga siin laha markay SSC waxaad moodaa awood ay la soo baxayso ee ciidan waa awood ayse u baldhig ay u barbardhigi karin qoladan Soomaalika carabta ee Itoobiyaanka iyo umadan ajaanibta sidoodaba ee jacayl ee xagana bidhaanta iyo luqada iyo dhaqanka ba inta oo Soomaali ogeyd laakiin qalbi ahaan ka dhintay ee ku orda ee daday waxa wadaagin oo raaf qormoon loo Itoobiyaan ay ku caaraan oo ay rabaan waxa ku jecladeen anagu ma naqaano Soomaalida nimanka lagu diray ee hagaag soo kale SSC waxa jira ciidamo aad u tababaran ee meelo kala duwan ku soo bartay markii hore aan sheegay ciidamada la sheegay meelaha ku soo tababarteen aad u tababaran special force dhamaan xitaa qalabka meel dheer wax lagaga arko iyo qalabka suumka ee wariyaha markii ridayo shiishka ee ku fariisinaya waxa dhan ku rakibay ku rakiban balaayo aqdaysa ragan ma ciidamadii Mareykanka aadahayso iyo SSC tood soo tabartay mar dhawna furay hore dagaalka ayaa iyaga soo gaarayaan oo casharra ay ka dhigi doonaan markasta SSC ayadu weerar ma aha duulanka ayada ayaa lagu wada wixii ku soo duula markii inay iska celiyaana waa waajib dinkii maalkaada iyo gurigaada iyo caruurtaada kugu weeraray raba inuu adiga ku dilaa hadda waa iska celisa walow qolada kale ay ka soo horjeedeen ay ku andacwaneen habar jaco ayaga nimanka wayna laayaan hadda ninkii oday hore wuxuu sheegay 13 sano la soo leenay uu ka horo kale oday hore meesha ka sii diin wuxuu yiri 13 sano ayay nimanka la soo leenay oo calanay nabadii iyagana diinay buuray nin kasta wuxuu leeyahay nabadii ayaa la day laakiin waa been oo waxaanagu ognahay SSC in ay muuse iyo tiimkiisa iyo dawladdii rajimka la dareereen markay soo jabiyeenna inay habar jacaltid aniga geesiya aniga SSC iska celinayna inay qoryo soo qaateen ciidama SSB la inay samaysteen furmaha hore ee dagaalkana imaadaan ayagu ay weerarka wadeen bal maxaa ka duway isaaqa kale ama ummadan kale ayagu xaqay u socdaan xuduud baan leenahay aniga iska celinayna warbaahinta anaga isnaqaanay leeyihiin وانا قلنا سيل سكيعني ايوه ما سوت بحيت ايوه هنا عرب اي على عرب اي واحد من دايان طوضا يا عدد ما سنتين مقالك انت ايوه كسو قبل قبلنا اس اس وحلا انا هاي قول ايوه قوم النمو طول ميقا لكن اس اس لما اقضر طول ميقو لما اقضر الهي طول بغونا